أوناك يديكنا واحد الله واحد كقاضي كرتاني توبيا ما تشرتو وقت جيني وورد عاي أوناك بن مغلش نولي الله واحد الله واحد هيسان ما تشرتو على كين اللقطة هوسي كوشرة أنا ما أنت وحنا سكون نمد أنا تدوينا أنا بدن ري توبيا أنا أبدن ولي بس سامالة توبيا أنا كتيم دي دي إس أي إن أنا شعورتنا ده كم بجنو إن أنا نو دورناي دولة ديمقراطية listen down شرف ما أنت هي إن أنتو دولة ديجانك سامالة توبيا كسو كده أو قلب السن إيو معناه واحد يدوني عن قرنايا وعن آدوجو وما هذا علينا يا دمان dadka ka kala yimid magaalooyinka fogfog waxaan dhamaan u mahad celinaya dadka kale dhamaan waxaan salaamayaa okay waroy ay chaamka yallo minna dhamaan waxaan salaamayaa shucuubta Ethiopia ee federalismka hadalkayga daayay ayay kagadootan gimbood siban in aan cadeyno in aanu garab taagannahay dowladnada federaalka ah iyo xukuumadnada deegaanka Soomaalida aanan doonaynin oo aanu ka soo horjeedno gimbood sabati yasintay ninka ka soo horjeedo dhan down dulka hoostiisa ayaa oo qadmuuna oo golayaashii ma aragtay eraboradu awowgay ku gowracay ee gabdhaha naga ku kufsaday tayada ku muujinaynaa oo kaga soo horjeednaa dawladdii dhargida ahayd iyo magista Xayla Maryam iyo kuwa la socda waan ka soo horjeednaa iyo federalismka yaanu down leenahay waxaanu leenahay dimuqraadiyaddan taageersanahay aad iyo aad u nabadgelyada badan weeyaan quruxda badan wax ka hor yimaadana ma ogolin wixii naga hor yimaadeen naga qasana waanu la dagaalamaynaa sanno ururada mucaaradka ee sida gumbood sabad onaag iyo obo kuwaas oo raba inay totaliba ka saaraan nidaamka federalismka ee noo horseeday horumarka iyo nabadgelyada aan maanta haysano magacayga waa Ibrahim Mashkooka weeyaan waxa waan maanta meeshan isugu nimid intan ummada oo khalqaya bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maanta si cad oo buuxdo uga soo horjeednaa haddaanu nahay jaaliyadda Minneapolis ururada nabadiidka ee doonaya Ethiopia burburkeeda inay burburiyaan aad baan uga soo horjeednaa ururada fikirka ciidhiga wata ee ka soo horjeeda horudhaca iyo dibudhaca waxaan leenahay down ha dhacan waxaanu taagan wanaag ha dhacdo oo ka soo horjeeda horumarka Ethiopia Ethiopiada cusub waxaan leenahay ha dhacan baan leenahay gumbood sabaad ka soo horjeeda Ethiopiada cusub maanta waxa weeyaan banaanbaxan ay isugu yimaadeen dadka muwaadiniintii waxa ay cadeynayaan ay shucuubtooda ku cadeynayaan inay ka soo horjeedaan cadeynaya oon u soo banaanbaxnay inuusan waxba ka jirin dadka aragti xumada ah oona soo nimid inay tahay difaacidda dimuqraadiyadda kaanad qaaday dalka Ethiopia waxaanan marnaba u dulqaadanaynin haddaan nahay Soomaalida iyo Ethiopia maanta la isugu yimid difaaca shacabka Ethiopia dadka kala qaybinaya ee doonaya inay qoomiyadaha kala furfuraan dadka doonaya ayaanu ka hor nimid waxaan halkan aan u taagannahay inaan ka soo horjeedno dhammaan xisbiyadan mucaaradka ah ee Gimbot 7 sidcannahay meel kastoo joogno guul baan idin rajeynayaa bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ku hadlaya dhammaan dadweynaha North America ku nool ummadda Soomaaliyeed magaceeda anigoo ku hadlayo kala qaadaynin waxaanan ogolayn oo naan horta marnaba aanan diyaar u ahayn dulligii iyo dacaskii iyo rafaadkii ilaaha weyna waaxidkii naga furtay waraxmatullaahi wabarakaatu aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka reer KB Brothers waxaan maanta isku soo baxnay oo shucuubteeda ku cadeynanaa inaanan rabin mugdigii hore aan uga soo baxnay oon maanta iftiin iyo horumar iyo nabad ay noo caddaatay taana waxaan kaga soo horjeednaa oon ugala dagaalamaynaa nabadiidka iyo onaag iyo Jowhar Maxamed